السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هلكني والدنيا توني فوق كوسو دوادة برامج كوبان وان واحد دونا ورا الحريرة ودن كينيا برامج كم واحد عنكو فاقد دونا كنا لفقور دونا أريمها مروكسان السياسة ده كتاعن ودن كينيا سيدا الله وذا سعوتين برامج كلا دوار هلكنا عنكو باهينين يعني دي كوش يعني مذا حم معارض كأزمي ولا أمواجا وان كينيا ريلا أمولو دينجا aya waxa uu sheegay ama horay uu balan qaaday in 20 bishan laga bilaabo ay mudaharaadyo waaweyn wadanka ka bilaaban doonaan fasax ayuu wadankii galiyay maalinta 20 bisha oo maanta dawladuna way ka soo horjeeday taliyaha booliska madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka madaxa golaha wasiirada dhamaan waxa ay horay u sheegeen in aan la aqbali karin arintaas iyada arintii noocaas ahayd maanta waa ku dhaaqay xalay fiidkii ayuu taliyaha booliska ee wadankani sheegay in loo baahan yahay in aan la dhageysanin dibadbaxa sharci darrada ah ee Raila Odinga uu ku dhawaaqay iyo madaxda kale ee la socota wadankuna uu nabad yahay si toosan loo soo shaqo tago laakiin Raila oo ka daba hadlay isla fiidnimadii xalay to ayaa waxa uu sheegay in ay tahay barito maalinkii la ballamay subax hore tan ka waanjooyinka la isugu yimaada ama garoomada bartamaha magaalada Nairobi ay noqon doonto meenka ugu weyn ee dibadbaxaasi uu ka bilaaban doono si madaxtooyada aqalka sare aqalka baarlamaanka maxkamada ugu sareysa wadanka xafiisyada dawladda safaaradaha qaarkood iyo dhammaan hay'adaha dawladda oo ku yaala goobahaas hortooda dibadbaxaasi uga dhaco laakiin dawladda wadankani Kenya oo qorsho u dagtay habeenimadii xalay ta ahayd ayaa waxa ay sameysay dhammaan wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Nairobi soo gala waa ay bloggaraysay ama bartamaha magaalada xaafadaha waxay dooran ha ka soo sameeyaan markii ay yimaadaan wadada weyn oo toonka meeshii laga soo gali lahaa xaafad walba ciidamo ayaa la dhigay laakiin isku dhacyo ayaa waxay ka dhaceen bartamaha magaalada gaar ahaan wadada loo yaqaano Kenyatta Avenue oo ku taala toonka ee dhexdiisa ama wadada bartamaha magaalada Nairobi halkaas isku dhacyadii ka dhacay waxaa lagu xiray xil dhibaano sanataro ka tirsan aqalka sare ee iyo sidoo kale to golaha wakiilada ama shacabka ee wadanka Kenya kuwaasi oo ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka qaar ka mid ah siyaasiinta mucaaradka ayaa waxay ku baaqeen in la sii daayo mas'uuliyiintaasi xabsiga loo taxaabay markii dambe markii ay u suuroobi weyday gelinkii dambena la gaaray dibadbaxyadaasi ama dibadbaxyaashu inay gudaha magaalada Nairobi galaan inkastoo ay jireen dabaqyo xafiisyo waaweyn oo magaalada dhexdeeda ku yaalo oo ay wax gaarsiiyeen dhagax tuura ay la dhaceen subaxnimadii horeeto haddana markii magaaladii gudaheeda ay u suuroobi weyday waxay u baxeen dhinaca xaafadaha xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi ayayna socdaal ku mareen ilaa ay gabaldhici ama ay ku gabaldhacsadaan qaar ka mid ah tusaale ahaan sida xaafada Madare oo kaleeto oo ay u badan yihiin taageerayaasha Raila Odinga mar walbana xaafadaha sida weyn looga taageero waa xaafad isku rarana oo ku taala magaalada Nairobi darisna la xaafada Islii la yiraahdo ee Soomaalidu ay degtay magaalada Nairobi halkaas xaafada Islii waxay ka mid ahayd goobihii ay maanta yimaadeen oo bartamaha xaafada uu soo gaaray galabta waxa uuna dadka shacabka u sheegay inaysan dawlad wadankan ka jirin madaxweynaha wadanka ka jiraana uusan ahayn madaxweyne sharci ah sidaasi darteed banaanbaxan oo socon doona inta dawlad cadaalad laga helayo sharciguna uu shaqeynayo in ay sii wadi doonaan waxyaabo kala duwan ayuu Raila Omolo Odinga ka biyadiidsan yahay oo la xiriira doorashadii madaxweyne William Ruto oo aaminsan yahay inuu doorashada ka dhacay guddiga shaqaalaysiinta guddiga IEBC ama guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka wadanka Kenya oo dhawaan la soo saaray oo isagana uu ka biyadiiday iyo sidoo kaleeto madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa iyo siyaasiyiinta la jira oo dhawaan ay ka soo yeertay arrin ah in madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo Raila Odinga oo ra'iisul wasaaraha hore u soo noqday ay ahaayeen royalists ama boqortooyooyin sidaas darteedna hanti badan oo dawladdu leedahay ay ku maqan tahay iyaga ayna tahay sababtaas waxyaabaha ay dadka u dhibayaan ama ay ku dhibaateynayaan laakiin maanta aysan taas suurtoobi karin arintaas aad bay uga xanaaqeen kana xumaadeen siyaasiyana waa lagu dhaliilay madaxweyne ku xigeenka inkastoo iyo madaxweynaha labadaba inkastoo ay jiraan dad arintaas iyada dhinaca kaleeto ee ku taageersana
dibad waxyadaasi waa weynaa ee maanta ka dhacay waddanka Kenya inta ugu badan waxay ka dhaceen magaalada Nairobi ee caasimadda oo markii horeba qorsho ahaa inay isaga ka bilaawdo ciidamada booliska oo adeegsanayay fardo gawaari iyo lug ayaa waxa ay ka hortageen dibad waxyadaasi waxayna dadka ku kala caayirnayeen sunta indhaha ka ilmeysiisa waxana la sheegayaa in ay jiraan dad fara badan oo dibad baxyaasha oo xabsiyada loo taxaabay inta la og yahay qaar ka mid ah masuuliyiinta ama xil dhibaanada xabsiyada loo taxaabay maanta ee xisbiga mucaaradka ka tirsana qaar ka mid ah waa la soo daayay kuwa kale tana in ay xabsiyada ku jiraan ayaan ilaa iyo hadda sidaan xogta ku helay ama warbaahinta waddanku ay sheegayso masuuliyiinta azimio la umoojaan ay sheegayaan ayaan ilaa iyo hadda ka warhayna dhinaca kale to marka la fiiriyo Kisumu oo ah halka uu ka soo jeedo Raila Odinga oo ah gobolka Nyanza isna dibad baxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay laba booliis ayaa ku dhaawacmay sida xuquuq ay sheegayaan sidoo kale tan dad fara badan oo dadkii dibad baxa u soo baxay ayaa ku dhaawacmay ciidamada amaanka ayaa iyagu adeegsanaysa sunta dadka ka ilmeysiisa iyo risaasta aan noolayn ee aan wax dilin ayay kala cayrinayeen dadkaas halkaasna dibad baxyo ayaa sidaasi la mid ka dhacay naloma sheegin ama ma aanan xog ku helin meel kale oo kamida oo waddanka Kenya oo dibad baxyadaas ama dibad baxyo waaweyn ay ka dhaceen marka loo eego Kisumu kuwa ka dhacay oo gobolka Nyanza ka tirsan iyo sidoo kale ee magaalada Nairobi caasimadda waddanka Kenya laakiin markii hore taba qorshuhu wuxuu ahaa inuu Nairobi dibad bux maanta ka bilowdo wixii ka dambeeyay uu sii socon doono waddanka dhana oo ka socon doono Raila Odinga waxa garab u ah madaxweyne ku xigeenkiisa xilligi doorashada ee la u tartamaysay ama madaxweyne ku xigeenka uu ahayd Martha Karua oo ka soo jeeda qoomiyadda ee gobolada dhexe ama gobolka Central of Kenya loo yaqaano oo madaxweynihii horeeto ay isku dhinacyeen ama qoomiyadda Kukuyada waxa kale oo isna garab u ahaa ninkii loogu talagashanaa shaqada Musalia Mudavadi oo hadda hayo oo Kalonzo Musyoka oo Kompany ka soo jeedo isna nin Mukamba waa labada garab ee ugu waaweyn ee uu haysto markii la fiiriyo miisaaniyadda siyaasadeed ee waddanka Kenya dadka ugu culus ee garbihiisa taagan waxaa kamida siyaasiyiin horeeto oo wasiir soo noqday sida tusaale ahaan Eugene Wamalwa oo wasiirka dawladda wadaajinta waddanka Kenya ahaan jiray sanataro masuuliyiin fara badan ayaa garbihiisa taagan oo la socda golihii wasiirada ee dawladdii horeeto xilligu isagu mucaaradka ahaa ragga ay saaxiibada ahaayeen dhamaan way wada garab taagan yihiin laakiin ragga ugu muhiimsan ama siyaasadda dadka ugu miisaanka culus saddexdii mas'uul ee isbahaysigaas u ahaa musharaxiinta oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo Raila iyo Martha Karua u sharaxnaayeen iyo Kalonzo Musyoka oo haddii dawladdaasi ay soo baxdo loogu talagashanaa inuu noqdo madaxa xukuumadda ama wax prime minister ahaan uu noqdo xukuumadda shaqada uu Ruto siiyay Musalia Mudavadi oo kaleeto ama dawladdii Uhuru oo ahaa Dr. Fred Matiang'i oo wasiirka arrimaha gudaha amniga qarankana ahaa halkaas marka aad fiiriso waddanka Kenya dadka shacabkii maanta cabsi aad u badan ayay muujiyeen inta badan gelinkii dambe gelinkii horeeta goobaha ganacsiga waa furayeen laakiin gelinkii dambe albaabada ayaa la isugu laabay dhammaan goobaha ganacsiga xaafadda Islii magaalada Kaleeto ama qaybaha Kaleeto ee magaalada Nairobi gaar ahaan bartamaha magaalada oo ganacsatada oo warbaahinta la hadlay sheegeen in ganacsigooda u baqayaan sidaas darteedna aysan suurtagal ahayn in ganacsiyadu ay sii furaadaan sida aad u jeedaan muqaaladaasi kala duwan ama sawiradaasi waxay muujinayaan xaaladii maanta ee magaalada Nairobi ka dhacday iyo xiisadihii kala duwanaa dawladda waddanka Kenya waxay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin iyadoo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxa xukuumadda ee Rigathi Gachagua madaxweyne ku-xigeenka William Samoei Ruto madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda Musalia Mudavadi dhammaantood ay isku waafaqeen in aan Raila loo dulqaadan karin laakiin aragti kale to waxaa jirta in Raila aan la taabanin waxbana aan la faragashanin inkasta oo dawladdu ay leedahay Raila mucaarad ha noqdo muraayada aan isku eegno cadaadis ha nasaaro shacabka maxaa u qabateen aan dhaho sixir bararka iyo dhaqaalaha waddanka ka jira iyo maciishadan ha nagu qasbo laakiin oo inaan wax ka qabanno arrinta ha nagu cadaadiyo laakiin uma dulqaadanayno in uu dadka shacabka dhibaato geliyo ganacsiga dhibaateeyo
arintaas oo ay u arkaan in sixir bararkii sixir barar kale uu dul fuuli karo hadii xirnaanshaha suuqyada iyo dibadbaxyadani ay wadanka ka sii socdaan. Dadka Kenyaanka ah ayaad moodaa hadda inay kala qaybsan yihiin. Sababta ugu weynna waxay tahay 73% dadka wadankan Kenya waa dad danley ah oo 100% maalinkii ugu badnaan lacag u dhiganta $3 ama 300 oo shilin oo lacagta wadanka Kenya oo maanta $3 $200 iyo wax yar ay noqonaysaa boqolkii halkii dollar ba maanta wuxuu joogaa 104 iyo 3 shilin 44 shilin 42 shilin tusaale ahaan uu boqolkii halkii dollar joogaa halka awal hore boqolka dollar ee aan idhaahda halkii dollar uu ka ahaa 100 shilin uu ka ahaan jiray 300 shilin marka waxba uma goynayso qofkii Kenyaanka dadka Kenyaankana inta badan qabyaalad iyo siyaasad ma fiiriyaana waxay fiiriyaan noloshooda iyo waxa iyaga calooshooda galaya ee caawa iyo bari ay ku noolaanayaan halka ay ka qiimeeyaan Kenyaanku marka uu baahdo ninka qolada marka joogta ka soo horjeeda ayuu raaca sidaas darteed ayay inta badan dadka Kenyaanka ee reeyla hadda taageersan loo arkaa inay garab ugu yihiin inkastoo ay jiraan dad badan oo qaba markii horeba inuu ninkani taageerayaal badan wadanka kula ah kuwa kale waxa jira doorashadii ayuu heli lahaa codad hadii ama uu kaga guuleysan karay William Ruto hadii ay arintaas iyadaa dhici lahayd muqaalo kala duwan iyo barnaamijyo la xiriira xaaladda wadanka Kenya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa mar walbana waxaad halkan kala socon doontaan xogaha ugu dambeeyay si gaar ah anagu diirada u saari doona arrimaha quseeya Soomaalida xaafada Islii ama xaafadaha kale magaalada Nairobi iyo caqabadaha la xiriira dibadbaxyadan ku soo kordhay wadanka Kenya tan iyo kulanti dambe waa baahda dunida ee la wad mahadsantii.